waxaan marka ugu horeysa uga mahadcelinayaa hay-addan cilmi baarista oo runtii Puntland qiimo weyn ugu fadhida, muddo dheerna soo jirtay, mar walbana u taagan siday cilmi baaris uga samayn lahayd Puntland iyo dalka oo dhan, waxaa dadka Soomaaliyeed danta u ah. Dabcan, dan aan la fogurin oo aan la jihayn inta badan waxaa ka soo baxa cawaaqib xumo. Marka ummad meel deggan oo ummaddan noloshan casriga ah ku nool waxay u baahan tahay ummaddaas waxa loogu adeegaya ama meesha loo jihaynayo inay mar walba ay cilmi iyo aqoon iyo cilmi baaris ay ku dhisnaato. Hay-addan waa hay-ad si madax bannaan u shaqaysa, laakiin asad Puntland ah si dhowna dowladda ula shaqaysa inay ka kaabto sidii ay ugala talin lahayd waxyaabaha dadka reer Puntland ay tabayaan iyo guud ahaan Soomaaliya, sidoo kaleetana u soo gudbisa dareenka dadka iyo waxa ay dareemayaan si ay ugu dhisto qorshayaasha dowladdu ay dadkeeda ugu adeegayso. Dabcan, dowladdu waxay inay tahay adeege idinkaa xilka u doortay, waxaana ugu doorteen mandate cad oo ah waxa u qabanaysaan oo ku salaysan dastuurka Puntland iyo ka Soomaaliya oo ay qayb ka ahayd Puntland diyaaradiisa inta diyaarsan iyo inta qabyada ah oo ay Puntland mar walba ay u taagan tahay in ay qabyo tirkaas ay qayb ka noqoto hadii la helo. Puntland maadaama sooyaalkaas taariikheed oo muddada dheer soo jiray 22 sano ah iyo ka badan ay leedahay kuma socoto hawadeeda dadka madaxda u ah. Waxay ku socotaa siday u ilaalin lahayd hantida ummaddan ay leeyihiin ee soo jireenka ah iyo wixii ay soo qabsadeen inay ilaaliso iyo wixii ay tabayeen oo u socdeen inay ku hagto oo ugu shaqayso. Dabcan, Puntland aragtideeda siyaasadeed way caddahay. 2019-kii markuu dalkan uu ka dhacay burburka iyo dagaalada sokeeye sababay habkii dowladnimada loo maamulayay, dadka reer Puntland waxay goosteen in ay dib dambe ugu dhicin nabarkaasoo kale. Waxay goosteen inay dadkooda maamulaan, isna maamulaan Soomaalina ay raadiyaan. Intii ka horreysay Puntland intaan la dhisin, waxay madaxdii Puntland markaa jirtay ay jeclayd iyadoon Puntland la dhismin si gaara in Soomaali intay madal isugu timaado nidaam ay heshiis ku tahay dhisato. Markay aragtay inay suurooba weyday, waxay goosteen inay Puntland ay aasaasaan, maadaama xaaladdaas markii lagu jiray ay ahayd xaalad ay u muuqatay in koldhow aan laga baxayn oo waqti ay u baahan tahay. Saasaa horta saldhigga Puntland ay ku aasaasantay ah. Laga bilaabo 1998 oo 22 sano laga soo joogo, waxwaa ka qalqalloocdeen ama waxyaabo la rabay in laga helo lagama helin duruufo kala duwan oo jiray darteed. Laakiin dariiqii markaa la jeexay, marna Puntland kama leexan oo ah ilaalinta midnimada Soomaaliyeed iyo nidaam dowladeed oo federaal ku dhisan oo ummaddan u horseeda inay dib dambe iyo burbur ugu dhicin. Dabcan, dowladdan ayaa madaxda ka ahay iyadoo kaashanaysa taariikhdaas iyo qoraalladaas iyo hab socodkaas iyo dastuurkaas iyo xeerarka kale u weheliya iyo laamaheeda kala duwan ee dowladda iyo kuwa aan dowliga ahayn ee BRDC ugu horreysa iyo aqoonyahanka kale. Waxay ku dadaalaysay in waddadaas intii la kari kara la hayo, iyadoo loola dhaqmayo dadka kale aan reer Puntland ahaynna sidii ra'yigaas ay la qaateen markii dambe 2004-tii ee federaalismka ah, waxa ka dhiman ee qabyada ah ay wada shaqayn lahayn. Waxaan rabaa dadka reer Puntland inay si fiican u fahmaan, weliba jiilka soo koraya, dowladdan hawadeedu kuma shaqayn karto, wixii la qumanna iskama qaadan karto. Dariiq loo jaxay oo dastuur abay mar walba ku socota. Waxaan rajaynayaa marka
dadka maadaama aqoontii korodhay, aqoon kasta oo la rabo in la gaaro hadday reference lahayn meel ay raacayso, waxaa ka dhasha khaladaad badan oo u baahan la saxo. Dabcan arrimahaas waxaan u xusayaa xaaladda dalku maanta ku jiro waa xaalad u baahan dadka waxgaradka ah mar labaad inay dul istaagaan oo aysan ka leexan toobiyihii Puntland ku kallifay inay aasaastaan oo aysan ka leexan toobiyihii ay rabeen inay Soomaali sharafteeda iyo karaamadeeda iyo dowladnimadeeda ku soo celiyaan. Dabcan wixii tegay qiyaamna goobjoog baa u haydeen, inta aan goobjoog u ahaynna dabcan taariikh bay ku haysaa. Laakiin labadii sano hadda u dambeeyey oo xukuumaddan cusub ay jirtay Puntland waxay la soo kulantay caqabado aada u fara badan, iyo dalkii oo dastuurkii Puntland iyo kii Soomaaliyaba uu u muuqda inuu ka leexanayo. Waxay la soo kulantay xilli la goostay in nidaamka federaalisimka meesha laga saaro, waxay la soo kulantay xilli lagu talagalay dalka ciidamadiisa in loo diyaariyo si ka duwan sidii heshiiska lagu ahaa, waxay la soo kulantay xilli adduunyada qaybteed lagu qanciyey habka dowladnimada loo maamulayay ee ahaa in hoos laga soo dhiso oo dalku kor isugu yimaado, ama waxa loo yaqaana building blocka laga tegey oo lagu qanciyey waddamada qaybtooda deeqbixiyaasha ah si Soomaaliya u dhisanto in centerka la dhiso, si waxyaabaha briefriga la yiraahdo loo ediyo oo loo soo xareeyo oo ay u ogolaadaan dowladda dhexe inay raacaan. Haddii taas Soomaaliya ay dan moodayso, waxay ahayd in laga tashado. Laakiin wixii lagu heshiiyey waxaan ahayn qofkii isku daya in uu ama dad ku qanciyo dhaqaalahaya ama kuwa sidaas dantoodu ku jirta ee dowladaha uu dhaqaalo uga helo oo uu dalka sidaa u maamulo. Dabcan Puntland oo ilaahay duruuf gaar ah oo ka wanaagsan degaano badan oo Soomaaliya ka jira leh, hadday garan weydo in wixii lagu heshiiyey ay ilaaliso, waxaa ka dhalanaya mas-uuliyad darro. Dadka mas-uuliyiinta ay markaas haysaas hayaan waxay u muuqanayaan dad aanan fulin wixii laga sugay. Waxaan rabaa inaan aad ugu dheeraan waxa Soomaaliya ka qaldamay oo ka khalloocday oo aan filayo inay maalmo badan u baahan tahay si dad badan oo aanan arki karin xaqiiqada jirta ay u arkaan. Laakiin waxaan aada uga rajeynayaa aqoonyahanka iyo hay-addan cilmi baarista iyo dadka jaamacadaha dhiga iyagu inay intay baaritaan ka sameeyaan dadka ay u sheegaan. Maadaama waqtigeyguna uu yaryahay, waxaan rabaa inaan nuxurada muhiimka ah aan dul istaago si loo ilaaliyo socodka dowladnimada ama dowlad dhiska socodkeeda. Waxaa waayadan saldhigyada ugu muhiimsan ka mid a si dadka Soomaaliyeed isu aamino in nidaamka siyaasiga ah uu noqdo nidaam dimuqraadiya oo mar walba ku yimaada doorasho suuragal ah marxaladaas oo u siqaysa doorashooyinka caalamka laga yaqaan ee qof iyo codka ah oo raacaysa nidaamka dowliga ah ee adduunku u dhaqmo sida loo maamulo doorashooyinka qof iyo codka. Dabcan xilliga Soomaaliya maanta ku jirto oo dhulka badankiisa ama qaybo badan oo weliba gobollada koonfureed u badan ay Al-Shabaab haystaan, iyada oo degaano ka mid a magaalooyinka dadka Soomaaliyeed ay ku dhawaaqeen ama Soomaaliland leedahay waa goosanay, iyada oo 30 sano khilaafaad hareeyey iyo is-aamin la-aan jirtay, waxaa caqliga saliimka ah uu samaynayaa dal kala maqan in la yiraahdo doorasho qof iyo codaha ka dhacdo aada bay u adag tahay. Maxaa yeelay doorashada qofkii codka ah waxaa saldhig u ah in ay si midaysan uga dhacdo dalka, taasna suuragal ma aysan ahayn. Ma rabo inaan taariikh badan oo doorashooyinka sida la rabay ama danaha laga lahaa in loo maamulo aan dib ugu noqdo, laakiin waxaan rabaa inaan ii sheego qayb ka mid a inay ahayd
in dadka lagu maran habaabiyo in la yidhaahdo qof iyo cod ayaan qabanaynaa. Dowlado badan oo dimuqraadiyadda lacag badan ku bixiyana ay u arkayeen in ay tahay achievement, khaasatan madaxda markaas ama safiirada dalka u jooga ay u arkayeen inay dowladahoodii u celin karaan inay horumar ka sameeyeen waxyaabihii u joogeen oo ka mid ah xasilinta Soomaaliya iyo nidaamkeeda siyaasadeed dhiskeeda. Runtii arrintaas Puntland si adag ayay uga hortimid iyada oo ku dhisaysa xaqaaiq sax ah iyo waxyaabaha ay muhiimka tahay in hawshaas la qabto. Puntland keligeed maahane, Soomaalida xooggeeda iyo isteedyada kaleeto arrintaas way ka midaysnaayeen inay sidaas u qabsoomi karin. Muddo dheer oo arrintaa lagu kala aragti duwanaa, waxaa markii ugu horreysay lagu qabtay shir dhusamareeb wan oo madaxda xubnaha ka ah dowladda federaalka ay isugu yimaadeen si ay xaaladii jirtay u qiimeeyaan. Shirkaas gundhigiisu wuxuu ahaa in la helo doorasho laysla ogol yahay ayaa u ahaa aasaas ama baysiga lagu dhisaayo doorashada xilligeedana ku dhacda dalkana aan u horseedin qalalaas. Markii la yimid dhusamareeb 2, waxaa ka soo qayb galay madaxdii dowladda federaalka, madaxweynaha iyo ra-iisul wasaarihii xilligaas jiray. Runtii waxaa annaga nagu jirtay yadadiilo, waxaan gelinay waqti aada u fara badan khaasatan Puntland inay arrimahaasi ay si sax u qabsoomaan. Meelaha khilaafka aadka uga jiray waxaa ka mid ahaa Jubbaland. Caawa, maadaama ay xarun cilmi baaris tahay, waxaan rabaa waxyaaba badan oo xaqaaiq oo qarsoonaan jira inaan ka warramo. Ay dhici karta dadka qaybtiis inay ka warqabin, dadka qaybtiis inay dhibsadaan. Dowladdan federaalka ah ee hadda xilligeedii dhammaaday 2018-kii shirkii Baydhabo ay ku galeen, waxa ay go'aansadeen in waan ka xumahay laba dokumentina waa laga saxiixay madaxdii markaa joogtay. Miday uu yahay nidaamka doorashada dalka, midna uu yahay resource sharingka, midna uu yahay barnaamij socday oo la yiraahdo security architecture, habka ciidanka Soomaaliya loo dhisay. Documentskaas markay dowladda gacanta ku dhigtay oo sidii ay rabtay ay u draft garaysay, waxaa u soo baxday inay hesho saaxiibo arrinta la fuliya. Waxaa isla markiiba la go'aamiyey in isbeddelkii soo dhowaa Koonfur Galbeed isbeddel laga sameeyo. Saaxiibkay lafta gareen ayaa hadda madax ka ah, laakiin waxay ahayd isbeddel dhiig ku daatay. Waxaa ku xigay xaaf oo galmudug ahaa. Waxaa aada la isugu dayey waddadaa waddo la mid ah. Waxaa baalashii laga rifay guddoomiyihiisii iyo ku-xigeenkiisii. Waxaa muddo socday khilaaf aada u adag, iyadoo intaa taagan tahay baan anigu kursiga looga taliyay Puntland lay doortay. 26-kii January oo ahaa xafladii caleemasaarka, waxaan goostay maadaama aan ku soo biiray masraxii siyaasadda. Aan u jeeday cakirnaanta jirta inaan la imaado weji ay suuragal tahay Soomaalidu in ay mar labaad dib u hadasho oo wixii ka khaldamay ay saxdo oo ay waddo saxiixa marto. Waxaan halka isugu yeernay dhammaan mas-uuliyiintii dalka, madaxweynihii, madaxweynayaashii state-ka markaa jiray, madaxweynayaashii hore ee dalka soo maray, prime minister-radii dalka soo maray, xildhibaano, wasiiro, iyo cid walba aan isdhihi karno Soomaaliya waxtar bay ka tahay. Annagoo curdin ah oo diyaar garow fiican lahayn ayaan dhabarka u ridinay in shirka baaxadda leh baarlamaanka labadiisa aqal madaxdooda halka aan isugu yeerno. Runtii fursaddaas waxaan uga faa'iideynay inaan gogol u dhigno oo aan isku dayno inaan waxyaabihii jirnay xal uga raadino. Dadkii meeshaas joogay
qaybtood maanta puntland bay ku sugan tahay, oo waxaa ka mid a madaxweynayaashii hore cabdiraxmaan farolan ka xasuustaa dadka intiisa kale inay maqan yihiin baa dhici karta. Inta kalena way maqlaysaa goobjooga ka ahayd. Runtii fursad qaali ah oo madaxdii markaas weliba farta ku godnayd ee Jubbaland iyo galmudug ahaa ee si garnaqsi leh madaxweynaha ugu soo bandhigeen waxa khaldamay iyo waxa la doonayay in la saxo. Nasiib wanaag dadkii kulankaas fadhiyay ayaa gaarkood u markhaanti kici doona. Madaxweynihii waddadii laga rabay inuu furo wadahadal nabadeed iyo inuu tanaasulaad sameeyo waxa uu qaatay waddo taa ka duwan oo aan xal keenin. Markii la ismari waayey waxaan codsannay inaan lagu kala tegin, laakiin ballan lagu kala tago oo bisha saddexaad ee sannadkaas isla sannadkaas shir kale la isugu yimaado magaalada Garoowe si waxyaabaha mudmadowga ee jira ay loo dhammaystiro. Nasiib wanaag shirkaasi bishii saddexaad ma qabsoomin. Aragtidii ahayd in wadahadal loo sameeyaha la sameeyo darteed wuxuu ku soo idlaaday bishii shanaad in halka uu ka qabsoomo isagoo ku dhammaaday fashal. Taariikhdaas waxaan u raacayaa in la fahmo waxa maanta meesha yaallo. Shirkii dhuusa mareeb haddaan ku soo noqdo labo, khilaafkaas oo baaxaddiisu ay kordhay aan ka sheekaynayo hore, waxaa lagu guulaystay in uu ka baxo madaxweyne Xaaf xilkii, ay timaado doorasho iyadana dhiig ku daatay. Waxaa la isku dayay Jubbaland in isbeddel weliba xogtu sida ay sheegayso waxma qarsoonee la rabay ciidamo aan Soomaali ahayna ka qayb qaadanayaan in lagu beddelo. Mowqifka Puntland aada buu caddaa. Markii ay fashilantay arrintaas waxaa la isku dayay Jubbaland in la kala jaro oo gobolka Gedo laga jaro, oo ciidamadii aan dib ugu soo noqon doono qaranka loo adeegsado inay iyagu noqdaan kuwa fulinaya ajendahaas kala qaybinta state-ka Jubbaland. Shirkii dhuusamareeb 2 wuxuu ahaa kulankii ugu horreeyey oo marka laga tago May 2019 madaxweyne Axmed Uube iyo madaxweyne Farmaajo ku dhex mara halka iyo anigaba si live ah wuxuu ahaa kulankii ugu horreeyey oo aan isku aragno Jubbaland ee dhuusamareeb. Waxaan yeelnay si gaar ah aniga iyo madaxweyne Axmed Madobe iyo madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo oo mararka qaarkood marka wax qaybta Soomaalida loo fiirina si gaar ah duruufaha jira ay noo hareereynayeen. Waxaan ka codsaday madaxweyne Axmed in uu ka tanaasulo kana hadal wax walba uu tirsanayo hore, uu furo safxad cusub, uu qaato nabadii heshiis, uu madaxweynaha iyo marxaladan maadaama Soomaalidu ay daashay oo ay doorasho filayso inaan doorashada ka doorbidno inaan wixii tegay aan ka xisaabtano. Runtii waan uga mahad celinayaa wuu aqbalay isagoo culays badan iyo duruufo badan oo aniga aanan markaas garan karin oo isaga haysta uu dareemayo, haddana wuxuu doorbiday inuu taa ka qaato. Madaxweynaha waxaan u caddaynay inaan si niyad sami ah oo dhab ah inaan ugala shaqaynayno dalka marxaladda uu ku jiro in laga saaro oo doorasho la geliyo, oo aan gacan ku siinayno shaqadaas weliba si hoose si reernimona xataa waa ku darnay diyaar baa unaha inaan kugu darno. Nasiib darro kulankii aan la soo xirayey niyadsimidaas baan ku nimid. Dad badan oo Soomaaliyeena waa dhegaysteen khudbadii ka dhacday dhuusamareeb oo aan ka hadlay. Waxay ahayd khudbad muujinaysa inaan ka tanaasulnay wixii horoo tegay, diyaar u nahay inay Soomaali israacdo, u talaasulno madaxweynaha horey u socono. Meeshii aan ka sugaynay madaxweynaha in uu go'aanka nala qaato wuxuu ku galgashay khudbaddiisii shirkii oo dhan, wuxuu mugdi geliyey heshiiskii, wuxuu markii dambe ku soo gabagabeeyey waxa ula noqon doona baarlamaanka isaga oo dadka u muujinaya inuu qoslayo, laakiin ay ka muuqato caro fara badan
ra-iisul wasaarihii oo aan u malaynayo 13 sano barkay wada socdeen heshiiskaas dhab buu mooday, dhinacaas ayuu nala qaatay. Intii dambe waxaa ka muuqanaysa inuu diyaar u ahaa dib ha loo raaco khudbadiisiina. Waxaa ka muuqatay khudbad tasaaluxi ah oo u arko in marxalad cusub la galo. Natiijadii noqodkiisa iyo baarlamaanka waxay noqotay in 7 daqiiqo ra-iisul wasaarihii xilka looga qaado si sharci darro ah, dikraate ay soo baxdo lagu magacaabayo prime minister ku-xigeenkii inuu ahaanayo kusime uusan awood iyo xaq u lahayn oo dastuurka ku meel gaarka ee Soomaaliya ka hor imaanaysa. Dabcan Puntland way ka hadashay, laakiin dadku hadalka maalintaas waa dhegaystaan, laakiin wixii ka dambeeya dib uma raacaan. Sida normiska ah dowladaha ay u dhaqmaan diblomaasiyiinta qaybtooda ay garanayaan reaction xoog leh ka muujiyeen internationalku arrintaasi u dhacday. Laakiin waxaa jira wax de facto la yiraahdo haddii laga gudbo dowladuhu shale kama hadlaane, maanta iyo berri ka hadlaan. Haddaad sharci darro ku timaadid, haddaad inqilaab samaysid, haddaad dadka laysid, ugu dambeyn adigu aad wax kaa dabaqeeliya weydid, adduunka adigu kula macaamilaya. Anaa wax jira oo dadka siyaasadda baa si fiican u yaqaan. Marka dowladuhu ay la macaamilayaan maamulka ku xadgudubkaa sameeyey, dowladuhu shaqadooda maaha boliis dalkan ilaalinayo. Dadka la rabo inay ilaaliyaan sharciga waa dadkiisa, waa dadka Soomaaliyeed, waa madaxdiisa, waa shacabkiisa oo oranaya maya waa khaldanta wixii aan ku heshiinno maaha. Haddii aad aamustid, aamuskaas baa lagula dhaqmaya. Waxaa loo farsiranayaa aamusku inuu yahay inaad raalli ka tahay. Arrintaas markay ka dhalatay, oo annagu si public aan uga hadalnay, oo runtii aanan raalli ka ahayn inay saa wax u dhacaan, haddana xukuumadda iyo dowladda markaa jirtay ay isku mid noo ahaayeen. Marka la dhaho habka macaamilka Puntland oo aanan kala saarin, waqtigeeda iyadana laga xisaabtami doonaa. Laakiin haddana sharci darradaas iyo ficilkaas raalli kama aanan noqon annaga, maxaa yeelay waxa aan ilaalinayno oo aan rabno inaan dowladnimada ku dhisno waa shuruuc iyo nidaam iyo kala dambeyn. Haddii la waayona, waxa ku xigo indhaheenna horjooga waxay noqonaysaa meeshii loo maray 1990-kii in loo mari doono. Dadkanna diyaar u ah mar labaad in uu galo struggle aan wax ku kala faa'iideysan jirin. Kii horeeto tababasho la-aan iyo aqoon darro iyo waxaa ma dhici karaan ayaa sabab u noqotay. Laakiin maanta qarniga 21-aad iyo khibraddaas la yeeshay, suuragal kama ahayn inay mar labaad ka dhacdo. Shirkaas tuu markuu sidaa kusoo dhammaaday, waxaa mar labaad uu isugu yeeray. Shirka waxaa lagu ballamay 15-ka in la isugu soo noqdo bishii ku xigtay, maadaama ay wax dhaceen. Waxaan annaga codsannay in wixii dhacay wax laga yiraahdo markay u liidato xukuumaddii meesha ka baxday oo mas-uul ka ahayd fulinta qorshaha heshiiska in la keeno. Waxaa noo soo baxday inaan diyaar loo ahayn sababta xukuumadda loo ridana ay ahayd in waxyaabahaas laga hadlo oo si jajuub ah dalka doorasho iyaga u qorshaysan ay geliyaan. Kii saddexaad ma aanan tegin, waxaan codsannay damaanaad saxa oo cid walba ogtahay in lala yimaado. Internationalku markay ku guuldareysteen inay taa keenaan, waxaan annagana ka gaabsannay inaan shir aanan garanayn wuxuu ku dhammaanayo oo aan ognahay wixii hadda ka horreeyay tuu siduu ku dhammaaday inaanan diyaar hadda u ahayn. Muddadaa kadib markay taasi dhacday, wuxuu codsaday, waxaan rabaa dadka reer Puntland inaan si fiican ugu sheego, marar badana waxaa maqashaan Puntland waxay diiday in garow la yimaado. Wuxuu codsaday axmedmadow halka jooga inuu halka yimaado. Dowladdan waxay aada u isticmaashaa dadka Soomaaliyeed meesha ay ka liitaan oo qabiilka ah, oo runtii inay xoqxoqdo ay aada u jeceshahay, taasoo dadka aan dani ugu jirin. Qof mas-uul ah
oo marxaladan jooga inuu qabyaalad u gurbaan tago isagoo og 30 sanaal soo dhaafay wixii dhacay, runtii waa nasiib dar. Waxaa halkaa ka soo baxday in la yiraahdo waxa Soomaaliya isku haysta waa niman daarooda garow way ku soo shirayaan, iyagaa waxooda xallisanaya. Runtii waxna qabta ma ahayn. Wax Soomaali ay wada leedahay in la yiraahdo annaga keligiinaan ka wada hadleyna, maxaa yeelay debinkaas mar hore wuxuu nagu geliyey dhuusamareeb markaan joogno saddexdeena keliya nala faqay annagoo moodeyna inaan xal u helin. Marka hadde mari dagaal lahay dagaal mar labaad waa dhacsnoo yeelata. Waxaan codsannay meel madal ah oo la joogo inay noqoto, inay Muqdisho noqoto. Waxa uu mar walba Muqdisho u diidaa waad ogtihiinoo waa meel dadkii qadiyadaani wada khusaysay dhan ay goobjoog ku yihiin. Waxaan nidhi waa inay Muqdisho u noqda. Dabcan internationalka oo mar walba garwadeenka ah waxay u arkeen logic. Waxaan tagnay kowdii iyo meelaha inay baan filay September 2020 baan xamar ka degnay, iyadoo magaalada xamar iyo dadka deegaanka jooga ay qarka u saarantahay inay qarxdo iyagoo fahmay dowladda tan inay doorasho rabin ay rabto inay ku darsato oo si xoog iyo jajoob ay ku joogto. Magaalada oo dhan oo cabursan oo mid la hadlay uusan jirin ay qarka u saarantahay inuu dagaal sokeeye ka dhaco, baan ka degnay Ilaahay mahadiis dad wanaagsan oo Soomaaliyeed oo niyad wanaagsan oo arka khaladka, arka hadday khaladka ka hor yimaadaan natiijada ka dhalan karta inay xarbi tahay, xuruubtu markay dhacdana dadka Soomaaliyeed inay yihiin dad nugul oo ay qabyaalad isu bedeli karto, iyagoo ka rabay baaqsadaan waxay u noqotay faraj imaanshaheenni, waxaana daliil u ahaa sida wanaagsan ay dadku noo soo dhaweeyeen. Markaan u tagnay wuxuu yiri waxaan rabaa labadiina maadaama igu diideen garowga saddexdeena keliya shireen, nimankii kaleoo saaxiibadeen ahaydna wuxuu yiri ha imaanina xamaro maxamar banaankeeda jira. Anu intaan hal ka tegin waa la hadlay, maxayn qoorqoor baan la hadlay, waaraan la hadlay, waara alle marka xamar ku sugnaa lafta gareen baan la hadlay. Waxaan la socdeen wax walba sida isu bedelayaan, waxaan ka codsaday xamar markaan tagnay inay nagu yimaadaan. Waxay yiraahdeen annagu iskama imaan karnaa hadduu madaxweynaha imaada yiraahdo waa imaanayna. Kulankii ugu horreeyay aan isku aragnay oo dadka qaybtiis inay ilaawsan yihiin baabinici karta waa inaad dib u raacdaan maalintii aan hore maalintaan tagnay maalintii ku xigta habeenkeedii, annagoo diidan ayuu wuxuu iclaamiyey Twitterkiisa lasoo dhigay inuu shir jiro official ah. Shirkaas maanu tegin maxaa yeelay heshiisku maan ahayn, annagu waxaan nidhi shir gaar ah ama waxa unilateralka la yiraahdo umaan imaan halka. Waxaan u nimid sida mar walba lagu celcelinayo heshiis wadajir ah oo dowladda federaalka iyo dowladaha xubnaha ka mid a ka ah ay u siman yihiin. Markii aan aragnay inuusan soo socon waxaan la furnay consultation hay-adihii dowliga ahaa, mujtamacii dowliga meesha joogay iyo siyaasiyiintii kaleetay xamar ku sugnay. Dhaqdhaqaaqaas siyaasadeed waan kula kulanay musharaxiintii xilka u taagnayd ay ka mid ahaayeen madaxweynayaashii hore ee dalka oo markaas Xasan Sheekh uun keliya uu ku joogay. Dhaqdhaqaaqaas waxaan la kulanay baarlamaanka aqalkiisa sare, waxaan la kulanay madaxda baarlamaanka aqalkiisa hoose, waxaan la kulanay safaaradaha jooga. Waxay soo dedejisay taas breshar ah in loo yeero madaxdii kaleet. Dabcan wuxuu aqbalay in madaxdii kale ay timaado. Waxaan rabaa inaan hadalkayna hadduu gadaal baa uga noqonaya waa tanaasulaa buu yiri, inuusan talaasulin baan rabaa inaan sheego oo uu marka hore aado waddo xiran oo ay suuragalahayn in derbiga madaxa lala dhaco oo ku khasbanaado inuu dib u soo noqdo. Ninkii ka shaqeeya waxaan shaqaynin, aakhirka waxa weeye isagu unbaa dib u soo noqonaya.
waxa ay noqotay in laysu yimaado. Waxaan rabaa maanta, maadaama xalkii Soomaaliyeed uu cakiran yahay, inaan babliga u sheego waxyaabo qarsoodi ah ama hadallo dhexdeena maraya. Haddaan anigu been sheegayna, waxaan rabaa inuu isagu declare gareeyo dhowa beentiis. Waa kulannay, waxaan u sheegay inay xaaladdu adag tahay sida uu ku wado, isagoo ka xun inaan engage gareyno dadkii mucaaradka ahay magaalada jooga iyo dadkii kaleeto. Wuxuu yidhi, maxaa ka doonteen dadkaas? Anaa marti ii ahayd ane caasimadii magaalo madaxdii Soomaaliya haddaan nimid oo safaaradihii dalka ay joogaan oo dadkii Soomaaliyeed ee qabaa'ilkii Soomaaliyeed ay ku dhan yihiin, weli waa la iscaantay oo hawiye xaruntiisii xuduntiisii ah. Waxaan leedahay ha arkinina oo ha kala xaajoonina xalka Soomaaliya in dadka Soomaaliyeed aan kala irdhoobin. Maxaa taa suuragal maaha. Wuxuu igu jawaabay, dadka halkaas ka jooga waa dad iska qaylqaylinaya, ciidan ayaan haysanaa, wax naga qaadi kara wax ma jiro. Anigu hadde waxa hadalka iga keenay ciidan gadaal baan ka ogaaday, waxaan mooday wiilashii aan aqaanayo madaxtooyada joogjoogi jiro, hadda u badnaa reeraha kan degaanka iyo dad noocaas. War ciidanku soo ciidankaan aqaanin maaha, beelbeesha ahaayo see wax u jiraa maya. Waa mas-uuliyad baa naga saaran oo dowladda gacan biraan ku qabanayna. Meelaha qaybtoodna isagoo uga hadlaya 10 qof oo wax diidiidan waad arkteen baan umaleynaa media. Aan runtii waxay la noqotay wax mucjisa oo aan sax ahayn. Mar labaad, waxay nagu kaliftay inaan idhaahno war walaalow dadkan khatar ha gelin. Anigi axmedow waxaan idhi war ma doorashaa rabta? Haddaba wuxuu dhaawaa ay khiyaabeen, ma doorashaa rabta? Annagaa ku dooranayna walaalow balgal. Haddaad bahasha ugu bogtid, annagaaba ku dhiseyna. Dalkan ka daa meeshaa ku wadid, khatar buu ku socdaa. Habeen dhawood uu soo wacay wuxuu yidhi 17 September ma ogolaadeene, markaa ay tiri waa ku dhisaayaa baan ogolaaday. Waxaan idhi haddaa waddo sax la timid, haddaan ku leeyahay waa maxaa mashquul ku jirtaa hadii lagu dhiso. Laakiin markaasna waxaan ku lahaa war processka iyo doorashadaada iyo kaambeynkaaga laba ka kala dhig. Processka waa lagula wadaagaa, dad baa kursigan damac kaga jira oo xaq u leh inuu noqdo doorasho loo siman yahay process. Ama kaambeynkaaga iyo xudxudashadaada iyo waxa isku xirxiraysa, dee waa shaqadaada iyo hadda ha qaban kuma dhahay. Damacuna waa shay qof kastoo bini aadan ku jira hadduu arko inuu munaasib u yahay marxaladaas. Madaxda kale markaan aragnay, waxaan ku niyadda ugu dejinay inay annaga naga warsugaan inaan la nimaano wax qancin kara. Heshiiskaas aan keenay oo sida runtii hagar la'aanta ah iyo wada tashiga ah looga qayb qaatay madaxdii dowladaha federaalka ee joogtay xilligaas oo ra-iisul wasaare ku-xigeenka, ra-iisul wasaarihii waa uu diiday inuu magacaabo ilaa heshiis la gaaro. Ilaa baarlamaanka aqalka sare markaan tegey, cabdi qayb diid iyo mawsuud ay qabsadeen iyagoo dhahaya daarood baatee ninkii nooga keen kursiga, ilaa xoolo kala qarsan maaye. Waa uu diiday inuu magacaabo ilaa ay heshiis ay la gashaan aan anigu rabo. Heshiiskii baa si allaale isuura waxaan ku niri war doorashadan doorasho qof iyo cod lagama gaaro. Doorasho dadbanna dee waa la yaqaanaa waddadeeda. Waxa uu ku dhigay in wax laga bedbedelo, maxaa rabtaa inaad ka bedeshaan? Marka wuxuu yidhi, waxaan ki rabaa ugu yaraan in laba meelood laga dhigo, isagoo ula jeedo in gedo doorasho lagu qabto. Waan axmedow ku hadlayn karin Kismaayo. Waxaan idhi, hayaha loo yeelo. Waxa kaleeto waxay ahayd cosmetic aan badnayn. Tiro markii hore ay dhaheen 300 weeye, iyo midii taa ka horreysay oo 2016 ahayd baa la yidhi 400 laga dhigo. Inta kale doorashadu waa doorashadii 2006 iyo hanaankii lagu galay 2016. Intaa markii si la isugu raaco, waxaan kala shaawurnay madaxdii iyagana doonaysay doorashada oo qodob aada ugu deganaayeen ah in xisbiyo lagu galo, ayaan waxaan nidhi, haddaa xisbiyo idinkuna aadaan, xisbiyo ee doorashada dadban isma gelayso.
xisbiyadu waxay imaan doontaa markii doorasho toosa la aado idinkuna ka tanaasula negotiationkaas inta badan anigaa gelaay dhinacyada u kala dabqaaday heshiis dowladihii xubnaha ka ahaa iyo dadkii dowladnimada rajada ka qabay xukunka iyo cid walba iyo internationalkii aan la wadaagayn oo laysla qaatay buu ahaa khudbadiisii baarlamaanka wuxuu yidhi siciid baa qorqortay iyadana waa nasiib darro kale bahashii hal bil aan u fadhinay xamar si loo sharciyeeyo madaxweynaha iyo cabdixaaji isma salaami jirin ismana arki jirin mana ogolayn inay labada aqal isu yimaadaan waxaan ka codsaday inaan shaqadaas qabto waxaan ugu tegay cabdixaaji gurigiisa isaga iyo labadiisa ku xigeen waxaan ka codsaday wax kastoo jiro hore inay liqaan maanta soomaali u hiiliyaan heshiiskan ay wax ka ansixiyaan labada aqal oo isdiidanaana ay is-ogolaadaan mursal baan la hadlay iyo waa isla qaatay bacda shida wataa waxaa halkaa ka soo baxday niyadsamaan dadka soomaaliyeed oo dhan iyo calool furnaan kulamada gaarka aan yeelanay isagoo dareemaya inaan anigu dhisi doono wuxuu ila wadaagay xogo uu u arko dalkan inay sahlan tahay inuu doomarabaad ku soo noqdo oo uu haysto ciidan iyo lacag iyo xoogag wadaniyiina oo meel walba u joogo oo ay ku jirto Puntland waxaan ku eray xirfad iyo xeeladaada de haddaad adeegsanaysa waa hawl adigu ku taal laakiin processkaas yuu naga khaldamay haddaa intaad processkaas martid xeeladaada iyo xooggaaga ani xoog kugulama talinaaye aada wax ku qaadaysa ani ilama ahaa inaa soomaali xoog ku qaadaysa garashadeeda laakiin wixii xeelad ah anigu hadda kuguma haysto waa kuu furanta mar allaaliye markaan shirkii ka tagnay oo guddiyadii la magacaabay ayaa horta xeeladii la sheegaya soo baxay guddiyadii la magacaabaa waxaa ka soo baxay qaylo waxaa kaloo ka soo baxay gado ayaantii markaan tagnay laba maalmood ka bacda in ciidano kale horna loo diro waxaa ka soo baxday niyad xumo ah heshiisku inuu ahaa wax layska madmadoobeeyey maxaa yeelay hadduu heshiiska daraynaayo siciid baa iska qorqortay ma dhaheen heshiisku warqad layska saxiixay oo marxaladda looga gudbaayo un bay ahay kriteriyadii lagu heshiiyey habkii dadka loo xuli lahaa wixii oo dhan buu hareer maray markii aan kala hadlinay oo nir war sida tan wax laga bedelo wuxuu diiday in laysu yimaado wuxuu yidhi heshiiski waa dhacay sideedii qof soo dirsan annaga niyad wanaagii markii ugu horreysay afartii ugu horreysay waan magacaabay afartii markii la magacaabay oo qayladii ay badatay oo dadkii musharaxiintaha ay annaga nafarkeena nagu eedeeyeen inaan u daaroodaynay oo ninkii hoosta wax kala heshiinay oo wixii aan u sheegaynay oo ahaa broses saxa aan khiyaanay oo guddiyada soo baxay ee noqdeen niisa iyo maxaa la yidhaahdaa iyo xoogag wadaniina iyo wax kaloo aanan garanayn runtii annaga waxay nagu noqotay xaajo inaan ka jawaabnay aada u adagtay waxaan rabaa inaan inii sheego kulanka la hadalka isniinta aan samayn jiray waxaan u joojiyey wax badan oo fool xun oo dadka niyadiisa xumaynaya inaan sheegaan aada u diidana oo aan ogahay si u dhacaan maxaa yeele nin weyn haddaa taa hadda meel soo istaagto aa xaqiiqada ka hadasha ama inaad ka aamusid waxa socday wuxuu damiirku isiin waayey sida waayadan dambe la caadaystay ee ah in wasiilada la gaara keliya oo bulsho vulnerable ah oo iyada dhan u baahan in la dhiso loo danqado aan laga fakarayne xukun aan la rabin in bulsho loogu shaqeeyo sababta loogu ordaa ani ilaa hadda waxaan fahmi laha ay ka mid tahay propaganda iyo qaab shaqo oo la aaminsan yahay inay suuragal tahay ragga mas-uuliyiinta xamar ka mid a mid ka mid aan weydiiyo waxaan idhi war xoog iyo jajuub maxaad ku xukumi karaysaa wuxuu yidhi al-shabaab dalkay ku xukunta
oo sida al-shabaab haddaad noqotaan maxay taa waxaad raadinaysaa? ilaan dastuurkeennu argagixisnimo iyo xoog iyo jajuub in dad lagu maamulo ma qoraay ummadda caqliga saliimka ana diyaar uma ah, nolosha dabiiciga ana taas ma keenayso. runtii waxaa ka soo baxay aragti aada u adag. markii shirkaas uu istaagay oo dood badan laga galay, waxaan codsannay in shir kale laysugu yimaado. waa diideen. waxaa soo martay 7-dii bisha December shir la yidhaahdo International Somali Partnership Forum oo xamar ka dhaca, ayaan waxaan isnin waa fursade shirkaasaana lagu casumay. markii aan madaxdii dowladaha iyo isla hadalna oo nin shirkaas aan isugu nimaanno si aan ugu lafagurno, waxaa jira dowladdii way joojisay, waxay tidhahda ha imaanin. internationalkuna si fiican bay ogiyiin, habeenkii annagoo xirxiran baa laysoo hadlay. madaxweyne axmed qoorqoor oo xamar joogeen waxaa la yidhi intaad xamar ka tagtid oo galmudug tagtid suumka ka soo gal. hadda xamar uu joogaa suumka meel kasta laga geli karaa, waxaa la yidhi xagga tag oo suumka xagga soo gal, annagana ha imaanina. waa iska aamusna waxaan idhaha waxaa khilaaf ilaa wix kasta haddaa ka hesa khilaaf buu wadaabay dadka caamada halka fadhiya oranayaane. bal hadday khilaaf dhalayso kaadi badana waa loogu golbadayaa baa la yidhi. bal iyadana aan dhowrno. ra-iisul wasaariya halka yimid oo la soo diray. intuusan imaan markay taas dhacday baan idhi qoorqooro haddaa xamar isku arki weyne adiga garow igu imo. madaxdu waa maqlaysaa been haddaan ka sheegayo. markii la maqlay inuu halka imaanayo ayaa isagiina lala hadlay, waxaa la yidhi baaqo annagaa tegeyna. ra-iisul wasaariya halka yimid. ra-iisul wasaaraha qorqoor ma uusan imaan anaa imaanaya buu yidhi isaguna ha baaqdo. halka markuu yimaadana habeenkii ugu horreysay wuxuu yidhaha 8 qof aan rabaa inaan kaa qaato oo diyaaradda la raaco. wax kale ma ka hadlaysaa maya? markaad 8 isiisid kabacdi aan ka wada hadlay. waxaa yidhi 8 hadda diyaarad kula raacday anigu hadda ma hayo. wixii dambe oo dhacay aanu ka hadli maayo halkaas hadda idinkaa goob joog u haabinata. halkaas marka ay marayso waxaan mar labaad aada looga shaqeeyey in la xaliyo. halka waxaa yimid internationalka dad aada u fara badanaa yimid. waxaan nidhi waa yahay madmadow baa jira, waxbaan tabanaynaa. haddaan wax tabanayno inta aanan doorashada hore loo gelin ha laysu yimaado oo tabashada ha lays dhegaysto. xujadeenna waxay noqotay xujo viable ah, ha lays arko, ceeb maaha mugto. war aan saragno soomaaliya wada joognaa, meel kale wada joogna. internationalkii markay kari waayeen madaxweynihii uu yidhi arki maayo hadday 8 keenin oo bahash isjiijiidantay oo internationalkii kusoo ororkay horta 8 keen iyo horta shirka qabo, isagu ma tanaasulu jireen sidaynu aan tanaasulin. waxay yidhi annagaa tanaasulina 8 baa haddana sheegnay. waxaan yidhi shirka haddana xamra lagu qabto. wuxuu yidhi xamar laguma qabanayo. xaggee lagu qabanayo marka? markaan nidhi xamar ha lagu qabto oo 8 soo saarnay buu isagoo waxba na ogeysiin wuxuu yidhi dhuusamareeb iyo bisha meeqay ahayd 15 maaqa waxay ahayd dhuusamareeb baan u qabanaya shirka oo la tashi uuna la gelin. waxay nagu kaliftay annagoo xog badan oo og xaaladda dhuusamareeb ay ku sugan tahay amni, waxay kaliftay inaan mar labaad annagoo maalinta aan baxayna habeenka ka horreeyey 12 hoobiye lagu dhuftay dhuusamareeb inaan sacrifice sameeyo aniga wafdigii la socdo mar labaad haddana aan tagno. kii joogay oo ku dhacday hadda waaba joogay, laakiin kan la yidhaahda imow ka war oo la leeyahay 10 kilometer loo jiraa madaxda ila socotay dadkii la socday ka war qabee tensionku wuxuu ahaay iyo ciidamadii nala socday. markaan meesha tagnay waxaan u tagnay madaxdii iyo madaxweynuhu iska qoslayay aru hadda mas tafaasiilaynaye inaan waxba dhicin loo malaynayo. marka talo ma waxaan jira wax oon ula kac loo tuuray ma ahayd waxa kan wax ka badane. ilaa ma ogtahay waa inuu jiraa hadday wax dhacaan waa inuu jiraa tension security iyo diyaar garow. ilaana saacidaa kamid dadkii la socday ka warramaya dhuu mararka qaarkood
waxa la yidhi classification waxaa la sheegaa 30 sano kadib, laakiin soomaali haddana wii ka bacdi inaan sheegno we can't. Waxa aan aragnay waa in la sheegaa, lagama aamusi karo. Shirkii dhuusamareeb la isugu yimid, haddana markaan aragnay tensionka dadka soomaalida haysta iyo waxa aan ka baqayna mar labaad inay soomaaliya ka dhacaan iyo kala taagnaanta jirta iyo anoo og siduu u fakerayo ah inuu dalka xoog ku qabto siday la tahay, mar labaad waxaan goostay mar haddaan imid issueskii kale waa iska dhignay. 3 issue waa lagu soo reebay, 3 issue inaan kala soo noqon iyadoon xal laga gaarin. 2 issue laba ka mid ah dadkii ka tabanayay xamar bay joogaan in laga xaajoodayahay waa u diiday. Waxaan ilaa haddii dadki kala diideen de keliga uma doodi kartid. Waxaan rabaa inaan wax yar dib u celiyo halkaas. Waxaad ogtihiin halka waxaan ku qabannay heritage oo xilligaas inaan annaga hoosti garayno runtii markii ugu horreysa Soomaaliya lagu qabtanay tahay cadadka dadka imaan kara Soomaaliya markii laad madaxa Soomaaliya imaanaysan aan garan karo culayska ay la imaan karto. Waxaan ka doorbiday inay halkaas fursad ku jirto dadka Soomaaliya isku arki karaan mar labaad wixii khaldamay lagu sixi karo aysan ka duwanayn go'aankii aan qaadanay 26-kii January 2019. Runtii waxaan dowlad ahaan mishinada awoodda dowladdu leedahay dhan u jihaynay in shirkaas uu qabsoomo muddo yar weliba iyagoo nagu wargeliyay sidii la rabay inuu qabsoomo. Waxaan uga mahadcelinayaa bulshada reer Puntland iyo dowladoodaba inay si sharaf iyo karaamo leh ay shirkaas u qabteen. Waxaa halka yimid dhammaan madaxdii Soomaaliyeed marka laga tago madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha iyo dhowr qof oo cudurdaar ku maqnaa labada state ka mid a, waxay noqotay fursad lagu wada. Waxaan qirayaa maanta madaxda halka timidna ay qiraysaa nimanka madaxweynayaasha hore ahaa iyo ra-iisul wasaarihii hore iyo musharixiintu in ay muujiyeen dabacsanaan iyo inay muujiyeen wax walba oo jira in la xalliyo inay diyaar u yihiin. waxaan halka ka dhacay shirarka caadiga marka laga tago iyo gaargaarka ah shir ay isugu yimaadeen dadkii dowladda matalayay oo ahaa 3 maamul goboleed, prime minister ku-xigeenka iyo 2 speaker iyo madaxdii u tartamaysa xilka madaxweynenimada. Waxaana weheliyey madaxweyne Cabdiraxmaan Farool. Intaas waxay gar dhigteen inay u baahan yihiin maadaama si doorasho u galaan inay helaan process furan. Tala kuma haysanno, walow aan jeclaan lahayn inaan ka qayb galno, laakiin kuma haysanno. Waxaan rabnaa qodobada mugdiga iyo shakiga nagaga jira in laga shaafiyo. Shirkii labaad wuxuu ahaa intii dowladda mataleysa gaar isugu nimid. Waxaa noo muuqata inay gar tahay doodoodu inaan ka jawaabno. Waxaa soo baxday jawaabta annaga aan siino inay kaafi ku ahayd, iyadoo ay 3 maamul dowladihii xubnaha kaa joogaan, 2 speaker joogto, ra-iisul wasaare ku-xigeenka joogo. Waxaa halkaa ka soo baxday inaysan ilaa maxamed cabdullaahi farmaajo lasoo qanciyo maahan inay tala kale jirin. Waxaan halka ka dirnay speakerka aqalka hoose, ra-iisul wasaare ku-xigeenka iyo madaxweyne qoor inay tala ka keenaan. Xagga ugu tegey meeshaan tala ka sugaynay madaxda halka waxay joogeen wax 2 way ku dhow, inna shirkaas socday, inna hawshaas u joogeen. Ergada markii la dirana waxay dhaheen inta ergada noo imaanayso waa sugayna. Culayska ay leedahay la garan karo in annagana noo leedahay, iyagana u leedahay in 2 week mas-uuliyiin oo protocolka ay leeyihiin aad u baahan yihiin aad maraynaysaan inay marti noo ahaadaan. Sidaan u sugaynay inuu maalinta jimcada ah, jimcay ku beegnayd baan filaynaa noo yimaada. Habeenkaas xaflad baa Puntland lahayd, waxaa ay timid fariin ah inuusan imaan karin duruufo jira awood. Isaga maana wada hadal, laakiin waxaan iri shaqadii loo diray hadduu soo qabanaa imaanshaha ma aha
caawa xafladeeda muhiimahane biribaha noo yimaada ama fariin kale oo saxa noo soo diro. Isla habeenkii markaan shir ka soo baxnay waxaa la qabtay press conference lagu caddaynayo in doorasho la aaday dalkii. Meeshaan sugeynay jawaab. Shirka markaan ka soo baxnay waan warkaas maqalnay. Waxaa la yidhi kiliibka waa la hayaa laakiin lama sii deynaa ilaa biri. Maxaa loo hayaa waayahay? Maalintii ku xigtay ayaa la sii daayay isla subaxnimada in dalkii doorasho aaday. Meeshaan talada sugeyn farsamooyinka doorashada dalka socda hortu saasay u ekahay. Markay taas dhacday ayaa inaysa soconayn la arkay ayaa shirka dhuusamareeb dhashay. Laakiin ku talagalku wuxuu ahaa waxaa la yidhi labadaasna iska maqnaadaan, saddexda kalaa la qabanayaa, iyagaa imaan doona. Hadday imaan waayaan war ma hayaan xoogaa lagu keenaa wararka aan helayn. Weli annaga riyaa u haysanaa waxa waddanka ka socda. Shirkii dhuusamareeb baa yimid, ku noqon maayo waa aniga ka sheekeeyey. Markii gada la soo gaaray ayuu dhaqaaq waayay shirkii, gudiya aan kula saaray madaxweynaha amtigaani gada maxaa kartaa iisha waan kaaga shakay. Markaan maalin iyo ziyaado nerfska ah waxaan qabtay gan waayo aan arkay hadda inaa cid kale u maqan aysan jirin ayaan waxaan goostay inaan si sacrifice arrintaa washo. Waxaa ila gedo waxaa ka rabsaday iisha. Waxaa soo baxday in uu gedo inuu isaga maamulo ay rabto. Waxaa iri waayahay adiga maamul laakiin formalo horta waxaa iri gedo reerka ka dhalata maanta waxba qaranaa ma reexaan, waxay rabaa inay ka go-aan Jubbaland mayuu yiri. Anna ma rabo iyagana ma rabaan. Waxaa rabtaan marka inaan doorashadaasi maamulaan rabnaa. Waxaan iri waayahay formalo aan aad ku maamuli kartid gadana ay uga tirsanaanayso Jubbaland aan ka fakaro maxay kula tahay buu yiri. Ani markaas Ilaahay baa i waafajiyey qalin iyo warqad ma haysan wax ka soo shaqeynaya markaan arkayna waxay cakiran yihiin. Waxaa iri gado dib u heshiisiin baa markii hore lalahaa horta hala galo oo axmadooba taagnaa horta dib u heshiisiin maamulka hala soo celiyo ciidanka hala saar waa process dheer isagana oo dee I don't know sanad iyo ka badan qaadan kara. Waxaa idhi haddii dib u heshiisiintu ay saa u adag tahay laba aan kala saarno garbahaaray inka fikraddaas markaa halka joogna waa la develop gareynaya garbahaaray ishu iyo gado ishu. Waxaa idhi maamul gobol marka cidda hawshaas fulinaysa awal la ogeyn. Waxaa idhi maamul goboleedyada hadday hawshaas fuliyaan oo iyagu intay u diraan guddi dib u heshiisiinta bilaabaan lana kaashadaan cid kasta oo ay khusayso oo aysan ku jirin maamulada ay ku jiraan Jubbaland ay ku jiraan arrintaa ka war. Waxaan qaadanaynaa waan idhi qorshe ah in dib u heshiisiin guud la furo lagana bilaabo garbahaari maadaama doorashadu socoto oo garbahaarayna aysan ka dib dhici karin doorashada kale hata caqabad noqonayso. Waxaan idhi muddo bil ah garbahaaray waa lagu dhammayn karaa si loogu dhammeeyo maayarka hadda jooga guddoomiyaha degmada hadda joogana waa laga qaaday. Kii hore axmed oo laga tuuray oo intii la xirxiray oo weliba etoobiyaanku xirxireen ay ka tuureenna isna lama soo celinayo. Axmedna wuxuu taagaa kaa la soo celiyo iskaasa sharciga iyaguna kan wata labadaba ha laga qaado mid communitygu ay isku raacsiyeen intay keenaan guddigaas ha u dhiibaan warqadda marka ha soo qorto Jubbaland oo sidaa sharci ku noqon. Mubti hore waa la fiicnaatay waayahay buu yidhi. Waxaa ihi shaqadaas ma ku shaqeeyaayo raalli ma kata haabu yiri. Curfi Soomaaliyeed baan raacay mareexaankii joogay dhuusamareeb madaxweyne ku-xigeenkii wasiirkii arrimaha gudaha iyo wasiirka ganacsiga aan u yeeray. Horta waxaan u sheegay prime ministerka, waxaan u sheegay qoorqoor, waxaan ku yidhi arrintan waa ay mudatay saanaan rabaa inaan u galo xeer kale ilaa dadkii dowladda iyagaa waddanka madax ka ah maku waxaad gudbi kara. Waxaa ihi farsamo kale aan galayaaye waxay dheer haddaa wax xalinaysa waxba kama qabno. Iyagii waan u yeeray qaarkood waa ay eedeeyeen inaan maaragtay axmedow u hiiliyo. Waxaan ku yidhi eedda noo dambaysa hadda aan wax xalin
wadada aanan arkaa in wax lagu xallin karin, maxay ila tahay? Runtii raggu aba ku kala qaybsanaada, laakiin si unanimous waxay yidhaahdeen waa ra'yi fiican, waana kula qaadan. Waxaan yidhi inaad ila qaadateen madaxweynaha utago u sheegay, anaa ballanta xataa usoo qabtay. Waxaan madaxweynenimo inaan iyaga arkayna u sheegay, iyagana arag baayo. Intaa kuma ekaane waxaan la hadlay Cabdirashiid Janab oo jooga Bolad Xaawo. Waxaan ku yidhi waxa aad raadinaysid waa degaankii maamulkiinu xukumayeen oo xoogdii laga saaray, waa ogah. Laakiin waxa kaa maqan haddaad xoog ku sucaysan kartidna waa wax la gartay. Haddaad xoog ku ceshan karna xaalad baa lagu ceshadaa, niba bahasha siyaasad baan ku dhiganaynaaye. ciidamadan iyo waxa kan dad daba inay naga dhintaan muhiim ahaane ka daaye. ra'yi siyaasadeed baan wadnaaya, waxaan kaa codsanayaa hadduu hirgelayo inaan nala qaadisi. Waayo axmedowba waa madaxii Jubbaland, laakiin qadiyaddu waxay ka dhex taagantahay reer Gudo oo weliba markii hoos loo sii fogo reer guri iyo wax kaloo aanan garanayn u kala baxay, khatarteeda leh ma garatay oo ishaysta. Madaxweynaha waa u sheegay waxaan wax ishaysta, haddii aad dhihi lahayd ogaadeen meesha buubi jooga Gudo, waxa isku haysta waa raaskaagi. dagaalka dhacay dadka effect gareeyay waa iyaga, iyagii isagiina waa la hadlay. Waxaan kaloo la hadlay madax kale oo axmedowba la socotay oo furtaag ka mid yahay, iyo wasiiro iyo gabararkii Gedo axmedowba dowlad Jubbaland u ah oo meesha jooga. Kulligood waxaan ku qanciyey inay arrintaas qaataan. Markii isagu aqbalay waxaan u tagay axmedowba, waxaan ku yidhi wixii badnaa oo sheegi jirtay oo carada ka muuqatay adigii raggaaga inaan liqdaan aan raba, tan inaan la qaadataan anoo keligay ah, aniga iyo wasiirka arrimaha gudaha ee Puntland baan uwada tagnay. Wuxuu yidhi haddaad xal keenaysaan dadkii aad ay khusaysan aad la hadashay sida aad sheegaysid, oo Cabdirashiid waa u sheegay culayska aad ku haystana qayb anaa kaa dejiyaari, dadka waa engage garay. Wuxuu yidhi waxba kama qabo. Habeenkii waxaan ku seexanay biru subax shirku inuu biril dhammaanayo oo la saxiixayo draft gudiyaan saaray farsamo ah. Waxaa la diyaarinayay subaxnimo maalintaas, waxaa in la qorshe ahaa in la diyaariyo communique subaxdii. Markaan imid buu aniga iyo axmed qoorqoor wuxuu yidhi waa in rabaa, waa u tagnay. Wuxuu yidhi wixii aan xal isku ogeyn ma shaqayn karto. Nimankii gada jiray reer tolkay ahaa qorshahaas ma ogola, warqad axmedowba saxiixa ama wasiirkiisu ma qaadanayaan. Waxaan ku yidhi madaxweyne shalay reer Gedo intay ninkaana xukumi jiro mudday dowladda ka tirsanaayeen oo qayli kama jiri jirin. Qayladan waa khilaaf iyo qorshahaaga. Haddaad aad u qanacsan tahay dadkaas waxaa ku filan wadadaasaan qaatay hal raac muy yiri. Waxaan u baahannahay inaan labo ka bacdi isku soo noqono. Waxaan ku yidhi ama taas suuragal ahayn. Markaan arkay inay kala taagtaagan tahay ra'iisul wasaare aan la joogo, waxaan yidhi bal halkaan nagu hakiya anagu aan shir. Aniga iyo ra'iisul wasaaraha iyo axmed qoorqoor aan meelba fariisannay, waxaan ku yidhi arrintan xal bay u baahan tahay. Anu horta waxaan yidhi madaxweynuhu xujo maahane, ani waxaa isoo baxday heshiiska in la saxiix maro, laakiin intii aan wadi karnaa wadayno. Axmed aad buu wuxuu uga xumaaday in mar labaad galmudug shir laysugu yimid inuu burburo. Runtii waana painful, maxaa yeelay deegaanka iyo dadkeedaba ceeb bay ku tahay. Waxaan yidhi dadaal intaan wadi karnaa wadayno. Subaxdii 19:00 meelahaas ahay ilaa habeenkii dambe aroortii 2:00 mise 1:00 aniga isaga waxaan ku jirnay dadaal inaan qancinno madaxweynaha. Ana waxaan yidhi axmed waan isku dayay inaan qanciyo, adiguna madaxweyne soo qan. Dadaal badan baan sameynay. Mar keliya waxaa socon weyday in gudigu uu magacaabo oo aysan Jubbaland magacaabin ama dowladda ay magacaabo maahan, wax kale ma jiraan. Axmedowba shirkaas intuu neerf ku noqday buu yiri war aan iska keefasay, haddii dee ninkii loo talinayaa aan hayo maanta dhan ninkaas war wareegaya meeshan oo ku caajisay. Meediyaha waad aragtay maamulana shirku ka carooday baa la yidhi, ma aysan jirin waxa dheeraada timeka.
markii uu baxay oo isku dayno oo isku dayno isku daynay madaxweynihii waxaan soo marsiin weynay degmada garbahaare maayarkeedii inuu farax ka qaado oo nagu adkaato inaa aniga maamulo maahan cid kale maamulo shiri luqad saasa shirkiina qoorqoor waa iska kala tagnay gurigu igu yimid habeenkii anigu disappointed baaba noqday wuxuu yiri nio waxaan rabaa inaan shirki ila badbaaday sidoo lagu kala tegin maxaan kula qabtaa yidhi axmed madow yada aad buyiri waa israacnay axmedow waan u tagnay waxaan ku yidhi waxaanaa jire maxaa talaa wuxuu yidhi haddee laba mid ani ii keenu yidhi gado jubbaland ma aha waxba kama qabo yidhi cidduu raba ha u magacaabo madaxweynaha warqadaha soo diro inuu isaga maamulkiisa si muaqada uu u maamulaayo hadday jubbaland ka tirsan tahay wixii ugu yaraa oo aan aqbali kara waxa weeye guddoomiye degmo oon annagu aan soo nomina annaga aan soo selecti garaynin ya dadkii deegaankana aysan doorashooda sida caadiga ku soo bixin oo dee sida golayaasha deegaanka loo sameeyo oo cid kale keentay weliba dadka meesha joogo imaa keenaya waa dadkii madaxweyne cabdullaahi loyalka u ahay gudaha joogay anigu xataa mar hoos waa ula hadlo waxaan ku yihi war ninka imaanaya adiga keensaan ina xataa haddii wili arabti inaa maamusha foormalada aan raacno ilaa annaga si kale u magacaawno ma leh dowladda dhexaa magacaawdana ceeb bay ku tahay oo dee nidaamkii federaalismka meesha ka baxay guddi aan dirnayna sharci uma haysto inuu magacaabo waxaa u baahannahay inaad arrintaa sidaa laga daayo habeenkii marka axmed ka nimid oo aan nimid oo nimankii kalena nagu daaleen weliba madaxweynaha hirshabeelle iyo guddoomiyaha gobolka banaadir waxaan uga mahadcelinayaa dulqaadka ay muujiyeen meeshiiba inay shaqahiina soo baxdo maxaa yeelay niman daaruuda iyo nin marti loo yahay unbaa la ordahay gado keliya si wax leeyahay horta dalka la rabona leeyahay hala xaliyo dadka ay sheegayaan garbahaareya xalin weyn inaa ogaataan haraba wuxuu yidhi waa tegaya madaxweyne hadduu yidhi waa tegaya anagu faraq kuma dhigi karnee markaasu haddana wuxuu damcay sida loo tegaa inaan annaga la qaadno warmatiyood la soo saarno waxaan ihi hadde waxaan dhahna annaga ma garanayn inaan ku eedaynana ma rabno oon dhahno isagaadi marka waxaa tidhaahdaa wadahadalaa socda shir dambaa laysugu soo noqonayaa nin ayaantan soo baxo dubbo lagu sheegaya habeenka hadla wuxuu ku wareega waa la sheegaya u aragta cajaa'ibka adduunka maalin waxbaa la arkayaa dubba adiga habeenka dhawaaqay gabdhaha hargeysa waxay yidhahdaan baa la yidhi waxaan wax dhiiqday aadaanka hore isu kahakeen markuu dubbo dhawaaqaas ballanta noqotaa la yidhi saqda dhexe wax uu ku hadlaya aan la garanayn marta dhawaaq la istaaga masaaibka soo baxay habeenkii waad wax badan oo aan hadda aan garanayn uu dhuray madaxweynihiina waa tegay intii uu joogay waxaan ku yidhi war madaxweyne soo ma ogi 8th February inay soo dhowdahay oo deadline-kii doorashadaad uu soo dhow yahay maxaa dhacaa buu yidhi waxaan yidhi soo ma haboona inta ka horeysa in at least heshiis la gaaro process-ka uu socdo warqadii xasan sheekh uu qoray oo kaleeto oo ah in dowladdan ay tahay dowlad aanan waxyaabaha masiiriga ah oo qoran tahay waan u malaynaa internetyada inaan ku aragteen oo muujinaysa inay dowladdan ay doorashada maamulayso qor warqadii xataa koobiyan wata anagoo ajendaheena ugu jirta lamasa gaarin gadaa garbahareya dhaaf weyn warqadaana qor horta warqadii iyo markuu maqlay iyo 8th February oo wuxuu yidhaahday anigu waxaan isleeyahay danigay soo waxaaba ku dhalisay inuu tago 8th February inuu bruuf gareeyo inay 8th February wax la dhaha jirin wuxuu igu yihi 8th February wax la dhaha ma jirto dastuurka io ogol waxaan dastuurka intee kaa ogolyahay baarlamaankaba midka bedel midka maxuu ahaa inta mid kale ka imaanayo waa sii jooga orada meel hadda iska manaanaanays ma jirte kusimo waa okay laakiin ma qaadan karaan qaraaraad masiiriya hadda inaad dhahdid shuruucii ansixinayaana ceeb weeye dowladnimada ceeb ku tahay afnagaada weeye adiguna suuragal maaha intii xasan siik gartay ma garan weyday intaa samee waa u baxay caradii iyo doodii aniga aan u arkaa inay naseexada u tahay waa tuu baarlamaanka yidhi siciida waxaan iska qurqurin jiray
أنا جي واحد أصلي هاي إن كان مرة لقوا حجينا هاي وضارود اللي مرة اللي هاي دي ما بقول أسبوع الرئي وينابتي هنا رول كا غاتساس وضيادة يضط كوا حجرت كي يسمعوا دور مركي لسه الله ما رحت اللي هاي ورماندو سوالي ملكو كل تجي ساكتلي وحن إسر بالين تكران كا قاعد ده وهاد تجي سديد دي مركي لاف وما قال الله إسكا مكان توش غادي إسكا صعد ويسوى هاي والله هذا هي سديد ما حد عايز يروح مدة هي سديد وأجي هنا وحمد هنا أما إني وانك رجع هردان ومركو سيدو ذيك عامة يروح قدر هذا كده حياف قاله هذي كده مركو واحد عين صلي بيام صدق ويسوى واحد حدي حيتري ويرني وانك هوي قدر هذا كسر الله واحد صدق تمارك تمير ما حير ما يمارك أي ده ماذا عنه دبابات كفتنا ما بوجينا هرتا قرقر كان الشيء قال أنا واحد كم مغلب مالين اللي يري قل مدوي على الخيان ودقال كسر قدي إلا جيين واحد مغلب قابط الصدح هذا كده قال لمن وحير نقطة الجير كده حصل هرتا أنا ساس أنا أكود قريزان على ربه هرم عادي يو قرقر مالك لو كده قال لمن أنا جا وار ريسيرش قري وراح أعيد إنك أنت اللي جا وحلا إيش يا جاي إذا ماذا تركضوا تابري يكو وحلا إيش كده الدور عيدا هدا أنا جا إيش يا جاي هذا كان حنا تربى ذا والدبابات وته هدا هل ما لين شباب كم قالي وده أفجوا يحمر إيش كده واحد عنده هروة لما تيجي كرو ورقرقر كان هدا يدك وحقه ما نايان جدتك معه فروة نمن مالي كجرانه إذا أرق oo ane hadu wax lagu akhriyo ma garanay hadu awl wax la soo saas bay yeeli karto dadka reer Puntland saas dhahan laakiin ogaada su'aalaha su'aalaha dhaqanima ila al shabaab si ka dhigto wal arbi su'aalaha soo ma in is qirxiyaan oo dadka qeyb raacan niman kan aniga sida loo tababaray shaki weyn ay jiray marka waxna xariisa oo ilayhi majrus horta dalka meesha ku socdo waxaan rabaa inaan si fiican u fahamta dadk waxa xun loo ma sheego balad laakiin waa qarsan weyn runa aan sheegay maxaa yeelay hadaan ka digi weyno oo dalkan dagaal sokeeyo ka dhaco oo qabaail isu laayo oo xoog la isu sheegto oo dalka dabaabad la jirsiyo annaga dambiilayaan noqonayno nimanka internationalka hadda dhahay 17 September hal ixtiraam 17 September alam taras oo dhaafta 19 فبراير لك الدمبيس هبين كمر كان دودة نوع ده إن ده عدة وأنا واحد كيرسي هذا أنا جرنين إن لا ما أنت رحنا أسكت شيء جاي جاي أيام تهور نوعي أتسوى كنت جرين ما أنت دودة نوع حبوش شيء لا والله مر بوح بعد أنا أيدون عدو شقينا لكن ريالة تيجي مر كلوها هذا وحن كوي بالدلجر كده حصور نينك وحو ربع هذا عدة كيرسي إن لا ما ده حدي انتهى هذا شاطئ ليه لا يدولة مجرد مضاحد هو هاللي ما لنتي كور رسميشي مرايين وحل هاي مظاهرات بيس فلان ربنا من نبض يلا ربنا نين كان وحوي رهداب السميسي قرتهي كي ما لني مدي الدعي والرجل وزاري صدح السنة يبرك الرجل وزاره هو أها وعلن كيسا قلوا لايا حبد اللي قلت دالي حاكو في السنة سامعي وحوي رعدي شرعي كهر تمامت طلاب الله غاضي ورطا مضاحونا هميشو نوفر ليا literally كل أروي يجيسني انت هو لكن جيسيني بدأ استيل الرومية مش ميت كلام ياه إذا كان كجواب بتوع محايا لي جيسي هو ميت كحق أنا كهلا عمان تندد كجعان تكقفت ماها نن كدير هذا وح عرب دميت كيادو سنجرني رنتو مركا عنيش لغو وحا حد حمر كسعو ده وحان كبقايا إنو دقال سوكيه أو هرلا إيا قاحر لدد كوري waxaan hadalkay ku soo gabagabeynayaa kacsanaya dadka reer Muqdisho iyo madaxdooda inay intii ka fogaan karaan in la geliyo dagaal inay ka fogaadaan gudinya iyo goysiin hadaan gobolkii kugu jirin baa la yiriyo madaxweynaha kuwa deegaankiina garab taagan oo falsafadaas la qaba oo inay dalka xoog ku xukumaan raba dadka qabyaaladaha u kala saarinina dad mararka qaarkood caadifadu qaadaysa arkaya
dadaalka aan ku bixinay inuu dagaal dhicin oo dadku waxay heshiisku yahay ku dhaco oo khatar kasta u wajahnay waad garanaysaa. Mararka qaarkood meelaha aan tagayno runtii welwalka iyo ragga ila jooga ka sheekeyn kara waxba la qarin maaye, magaaladii xamar haddii laga wiswisay oo laga shakiyey oo la yidhi cuntadeeda ha cunin oo waa sun baa ku jirta oo waa lagu dilayaa, war ummad taror ku jirta. Ma Al-Shabaab aan ka baqnaa mise filo Soomaali aan ka baqnaa? Horta reality-ga aan ii sheegaa maxaa yeelay asaaliibta la adeegsanayo iyo midda Al-Shabaab sakeeyada deerta wax difference u dhexeeya. Maalin walba waxaan ku jirnaa trap, dadka Soomaaliyeed oo dhanna waxaa la geysiyey inaysan hadli karin. Ninka madaxweynihii magacaabay inuu ra-iisul wasaare noqdo oo fursad u siiyey inuu dalka Soomaaliya madax ka noqdo oo Sheikh Shariif ahaa, iyo madaxweynihii xilka ku wareejiyey ka horreeyey xurmada u quuri waayey oo marna diyaaradda u diiday inay ku aadaan Kismaayo, marna iyagoo beledweyne aadi rabay laga horistaagay, maantana iyagoo hoteel jooga lagu xabadeeyey, ra-iisul wasaarihii u shaqeyn anaya ma dhaxas waxa dhihi jiray ra-iisul wasaaruhu muxuu u hadli la-aya wixii jira u sheegi waayey. Soo waa nin malaha og nimanka waxay yihiin ilaa nima ya waxa dhihi jiray muu wax caddeeyo halku markuu yimid raggii kale waxay leyi muu hadlo war ninkaa iska daayana marka waxbaa jire, sababtoo haddaanan wax ilaahay waxaan xishoonin hadduu ilaahay kugu xiriiriyo khatarteeda leedahay. Runtii waxa Soomaaliya ka socda wax laga aamusi kara maaha. Waxa ay ku socotaa dalkan meel halis ku jira. Waxaan ugu baaqayaa shacabka Soomaaliyeed si midaysan iyagoo iskala saarin diktatori inay ka yimaadaan, iyagoo si midaysan oo qabiil isku kala saarin inay sharciga ilaaliyaan, iyagoo midaysan waxay heshiis ku yihiin oo doorasho inay galaan. Wax nin leeyahay ciidamada anaa iska leh ciidamadaydu yihi hadda tii u dambeysay wallahi inaana been ka sheegin wuxuu yidhi garow hala yimaada may imaanaysaanay lafehnaa uga baqnay wuxuu yidhi dhuusamareeb ruuxayr dhuusamare hadda ka ninu xabadaa ka dhacay may ana awa waxba kama dhacayaan igu dhahay. I don't know cidduu ogyahay macnaheedu waxay tahay kuwa wax soo tuurana waa yaqaanaa literally maanta inaan wax ka qariyo ma rabo. Waxaa meesha soo socda niman international la yidhaahdo oo FMS iyo waxaas FGS iyo SVM uu ku haya wadamadooda waxay u qoraaciga jirta, laakiin ani waxaan ii sheegayaa wax aanan ogeyn inaan Puntland ku mateli karin anigu aadimaa abraha iyo ciyaalada meelaha lay sheegay ninka daarood maxaa laga rabaa war ninkan daarood ana ma u malaynaa inuu daarood harab jiidayo run aan ii sheegayaa haku kasoomina nin daarood har u jiidayo anuma soo arag xataa ma raacaan in har u jiidayo soo arag. Marka caadifada intii la iska daayo dardaarankeyga ugu dambeeya weliba saaxiibada kaleoo Soomaalida waa neceb tahay Puntland aan kula dardaarmay. Puntland waxaa oran lahaa marna yaysan aqbalin nidaam Soomaaliyeed oo aysan raalli ku ahayn oo federaal ah oo wax ka maamulayso oo transparency inay wax ku darsato xaaraan bay ka tahay. Waa in waxa Soomaalinimada la sheegayo waa inay miiskaas dul saaranta Soomaalinimo lagu orkacsanayo hadhowna kuwa ugu qaylada badan baa ugu balanballo badan hadhowna aan la wadi karin. Dadka masaakiinta ee la siray ee meediyaha iyo dadka loo soo dirdiray iyo lacagaha loo qeybiyey ku siray iyo niman xoogo wadaniyiin la dhaho habeenkii habraha u guda dadka waaweyn wax garadka lama hadlaan caruurta iyo habra aan warhayn oo TV-ga iyo aan fiirsan waxaas u sheekeeya dadkiina mas-uuliyiintu halka jooga. Waxaan ii sheegayaa dadkiina waa nila gacan dhaaf haddaa aamusu lahaydeen oo nilaga kaxaysan lahaa oo sida hadda nimanka xamar jooga aan noqon lahaydeen oo kaleeto iyo haddaa damiir yeelanayd horta ninkii inii taalla wixii dhacay sideetamaadkii hadday soo noqdaan waa waxaan anagu isbadnay. Waxaan u dirayaa fariin ah adkaynta Puntland midnimadeeda iyo dhulkeeda inay tahay arrin lama taabtaana raadinta Soomaali federaala oo mid ahna in loo saciyo ilaa ay ka imaanaysana la sabro haadaan in lagu dhucaano kuma ku talinayo. Soomaali aan jecelnahay haadaan lagu dhuco ma ku talinayo. Waxaa la rabaa ilaa wax cad oo la yaqaan
وحي قرنال احترامه يمدان وحن قبا حوق وحصارتان بنتلان يجريتان كذا ناس وسلامتي وسلام عليكم.